مامولك الدولة هوسي هرقيسة أو هوركا عيماير كعاصمة دا مدن عبد الكريم أحمد موجي إسلامركا سنة قيب كهايان شغال وينها الدولة هوسي قدوم ياش الدقموينكا قعمر ديري محمد إيمان محمد إبراهيم كودبور محمد سلان محمد صبير أبيو سدن كمي يدق مدى أحمد داقا أيامان تبوحي ولولانا دا فديد كفليين بريد كالبادي عاصمة دا سومالي لاني هرقيسة ololaha nadaafadeeda ayaa waxa ay maamulka dawladda hoose sheegeen inuu jeedkeedu yahay in goob qurux badan laga dhigo hareeraha bridge-ka labaad ee magaalada Hargeysa si ay u soo jiidato indhaha muwaadiniinta wufuda caalamiga iyo dalxiisayaasha maraya bridge-ka labaad ee magaalada Hargeysa ugu horeena waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha degmada Gacmadheere Maxamed Iimaan Maxamed قدوميها الدقمدة إبراهيم كودبور محمد سلان محمد صبير قدوميها ياشا الدقموين كوكوب يسودن كمي يا أحمد داقح يحبنا كلاو كميدا دولد هوسي هرقيسا قدوميها كوحيقين كالدقمدة قعمة داري محمد ضيب موانتا واحن كوشرنا متكمدة الدقموين كعاسمة دي هرقيسا دقمدة كوب يسودن كمي دقمدة هاس أورنتي موانتا لغانا دي فينا يقوب مهيما أورنتي أحبريش كالباد عاسمة دي هرقيسا halkaas ururti qashi farabadan garawa farabadan iyo jiingada farabadan ay yaaleen taas oo loo ugu talo galeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa hoggaaminaya maayirka maayirciinka iyo xogayaha in goobtaas si laga dhigo goob dalxiis ay dadku soo dalxiis tagaan ku nastaan ku caweeyaan kulli horumar badan baa ka socda guud ahaanba degmooyinka caasimadda Hargeysa maalinba tallaabo la qaadaya tallaabadaasna waxa horseeda qorshe iyo nidaam iyo kala hagis iyo hoggaamin ay runtii u dejiyeen golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay garowda ka yihiin gudida fulinta caasimadda Hargeysa shacabweynaha reer Hargeysa ee ku nool caasimadda Hargeysa waxaanu sheegaynaa in guud ahaan in degmooyinka ay ka socdaan horumar ballaaran oo runtii lagu diirsaday waxaan leenahay barbarka kalbiga ka baxda oo bakayla qaleen bulshooyin idinka wax idinku wargelinayaa inaad bixisaan cashuuraha kala duwan ee idinku waajibay si horumar iyo hanaan iyo hufnaan iyo cadaalad loo helo runtiina aynu noqono mid ka mid a caasimadaha marka geyiga Afrika cashuurta oo aad bixisa waxay ka dhigan tahay adigoo wax tar weyn ama wax qabad weyn ama wax weyn u taray dowladda hoose ee Hargeysa dadweynaha degmada iyo reer Hargeysa waxaanu leenahay war nala shaqeeya shaqaalaha la shaqeeya oo dad magaaladiina nadiifsada oo qashinka waa dhammaaday hadaaliinada sidii awal baa usoo bixi jirtaa loo soo baxay baanu leenahay saaka waxaan ku berisana lixdii aroornimo salaadii subax markii laga soo baxay imise imsi baanu nimid إلا هدرا واتا سعطا شقدي اسبدل كتيرا وادر كيسان يدوينا واحد كعصرنا مرة بعد يمر صدحات با إنا قعان بلا عرص سيان هرقيسا سيدي يا لابن نوع عدد هيد واحد ما انتكو صبحني أولو ليه نظافة بيش أودن بيس فيبروري تاسو عن واستيساني هل كان إمكانو كتيرنو هولقل كو كسعدو يدو او ماشاني هيد ميل آد وين إشاو قدران يبلع ده مقالة ده با فرس مقالينا marka halkan waxaan ugu tala galay markaan nadiifino aanu hagaajino maanta shaqada weyn ka qabano in insha Allah taala shaqo labaad ku bilaabanto ah in la xiro isla mar ahaantaana laga dhigo beer qurux badan oo dhir lagu beero oo lagu nasto waxaan ka wadnaa waxaan nadiifinaa bridge-ki weynaa ee labaad hoostiisii oo xashiish far badan iyo degsiimo dad aan loo ogolaan lay degnaayeen ayaan ku nadiifinaynaa goobta waxaa loogu tala galay inay noqoto goob dalxiis marka iminka la kaleer gareeyo la hagaajiyo waa la xidhi doonaa sidaa iminka gudoomiyuhu sheegay dhir baa lagu beeri doonaa dabeedna waxay noqon doontaa haddii la idhaahdo goob loo soo dalxiis tago saaka isku kaaya keenay ololihii khabiis bil u dambeysay waanu ka fulinay degmada koobiisada kombeyi halkanaad saaka arkasaan shaqo baaxad leh oo weyn ayaa ka socota oo aanu ku gelinno afarta degme Gacmadheere iyo Koodbuur iyo Axmed Dhagax iyo koobiisada kombeyi iskaashka quruxda badan leh iyo ololaha aanu ku galay dooxa labaad ee weyn ee Hargeysa waxaan doonayaa insha Allahu ta'ala in halka laga dhawaajiyo in insha Allah goobta ay noqoto goob dalxiis intaa kadib waxa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah ururadii bulshada ee kaalinta ka qaatay ololaha nadaafadeed ee laga fulinayay saaka bridge-ka labaad ee magaalada Hargeysa ururada kaalinta weyn ka qaatay ayaa waxa ka mid ahaa ururka horumarinta deegaanka Soomaaliland ee deegaan Kalkaal Abdalla Daman iyo Ubax ee Danwadaag waxayna ka warbixiyeen kaalinta ay ka qaateen ololaha nadaafadda iyo garab istaagga ay u sameynayaan dowladda hoose ee Hargeysa anigoo koodi afka ururka
هرمونت تيجان كسومالان اي تيجان كالكال وحا نصاكا سمتيس وحنمو كا قيب كالني وحويان برامسكن نظافتا اي وحويان دقمدا كوبيستو كمي هول سيفي عمبو سعطا وحويان شاقادا سليس سمتيس وحنمان ايان سوكا لني دي وحويان هلا شاقيان لانحي سيفي عنا وحويان دقمدا نوان مهد علنا ايو ايو لابد الدقمي وحويان كا قيب قادنا ايا يقول هم حبين شغاله دولته وسيء ماير كبا أتبع نقوم هذا علينا شقده وذان كل شذا نوحن كوب وحن كوب عيقلنا دواكوا دولته وسيء ماير كوحين نوح شقيني أي نحشش كي لانو حبين أي نلش شقينا نك كقيب قادنا إني نكون تاجرنا إني نوح نحشش كي نكيل لانو مسا سوى حبين أنو هلنا تيجان قرحان أو حبين نظاف نظافة له أو حبين بلع له فرح سنة إن كقيب قات نظافة بلع عاصمة ده سوى كلامك فرح سنة إن كسقيب قلا أورك هيجا محبنا هيجا أورك كم إذا وهو رأي قدوميها قدومي الشافعي عاد بانا نوق فرحسنا انا كقيل قادنا عاسمدين اني عاد بلعدي ذو قرح بناتو ايان شعلان لاولي من ماير عبدكرين احمد بوغان انا عاد لولا الشقية وايوا ماير عاد يعاد محيط ولو ناكسن داد كيسا شعل وحن كوري بلعدة ديقان كيسا شعل ومحيط ولعب كيسا نفسي سيامال كيسا بوهر ايان وحن ماانتو كفرحسنا هاي انا قوو كميدا حوين كميدا اوروكا deegan kalkal organization oo ka soo qayb galay in xashiish ururintii dawladda hoose bil walba khamiista u dambaysa in nadaafada in laga shaqeeyo taas oo muhiim u ah dalka iyo deegaanka iyo dadkaba taas oo nadaafadu ay muhiim ugu tahay caafimaadkeena marka waan ku faraxsanahay in Alla khayr hasiyo maayirkeena hawlaha uu bilaabay markuu shaqada bilaabay hawsha uu bilaabay dadweynaha aad iyo aad ugu mahadsan yahay waxaan leenahay halka mid waxaan leeyahay maayirka maayir wixii iska hadlayaaba iska hadle wada hawshaada ayaan leeyahay taasi waa ta maayirka waxaan leeyahay dadweynaha kale ee ku dhaqan magaalada Hargeysa inay ka soo qayb qaataan in xashiish ururinta amba nadaafada deegaankooga aniga ku hadlaya magaca dalada maxaan ku raymanaya ubax ee xaafada Axmed Dagax gaar ahaan xaafada Siinay aan horta ololahan maanta aan ka soo qayb galay ma sha Allah aad baan u bogaadinayaa aan saaka afarti baan soo kacnay ilaa abtuna waan taaganahay diyaarna waan xanuunahay maxaan ku raadayay dalkayaga iyo dadkayaga baan wax u qabano gaar ahaan hygiene iyo nadaafadana aan si fiican uga shaqeyno aan cod yar baan u dhiibinaynaa oo maayirka u dhiibinaynaa waxaan rajaynaynaa in codsigaygaasi gaaro oo aqbalo insha Allah bin Ilaahi Kariim aan xaafadu ma laha baahi asaasiga ah ee socialka aha haddii tahay maxan ku raahday MCHK qaybti caafimaadka haddii tahay sariibadii haddii tahay maxan ku raahday jididkii iyo wadooyinkii aad bay u cagarantahay maxan ku raahday xaafada baahiyaha aasaasiga ah marka waxaan cod dheer iyo cod gaabanba dawladda hoose iyo ta dhaxaba u sheegaynaa inaan baahiyaha aasaasiga aanay xaafadeedu lahayn wa xaafad aad u ballaaran dad aad u badan iyo bulsho aad u badan population-keedu aad u badan yahay waxaan rajaynayaa cid kasta oo maxan ku raadanaynaysa oo shaqo kulay hawshaas qosadeeyso insha Allah biidni Ilaahi Kariim in ay maxaan ku raadahay naga la qayb qaataan anaguna heeliyo hoob oo la garab taaganahay hadaan nahay bulshada xaafada ku dhaqan waxa la wixina looga baahdo diyaar baan u nahay xoog iyo xoolaba number 1 malihiin maxaan ku raad jidadkii maanta aad u mid go arona meel la marinayo ma jirto biyo malihiin leerka dib u nagu soo gaaraya maxaan ku raadahay jid waxa bas malihiin mushkilad badan baan haysataa ugu dambeynna waxa halkaas ka hadlay maayirka caasimada mudane Cabdikariin Axmed Mooge waxaanu hoosta ka xariiqay inuu jeedka ololaha si nadaafadeed ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa guud ahaan bilicda magaalada Hargeysa gaar ahaan bridge-ka labaad ee magaalada Hargeysa marka ay marayaan si ay u soo jiidato indhaha muwaadiniinta wufuda caalamiga iyo dalxiisayaasha maraya bridge-ka magaalada Hargeysa bismillaahir rahmaanir rahiim walaal soo la socoto meeshan marka bridge-ka aynu marayno ama dadka adduunka inooga yimaadaaba ay bridge-kana dushiisa marayaan bridge-ka hore way inagii nadiifinay bridge-kan markaad marayso haddaad eegto baa la deymooto dhinacaaga eegto inta badan de qofka dalxiisaha ama qofka waftiga inoo yimi ama muwaadinkuba waa hubaal inuu dhinaciisa eegayo markuu dhinaciisa soo eego wuxuu arkayaa inaad ku qabataan man jecelahay inay xaaladu sidaa tahay ayuu arkayaa waxaan u qalannaa nolol noloshin ka wanaagsan magaaladeenu waxay u qalantaa inay sidan si ka wanaagsan noqoto waxaanu ku bixinaynaa dadaal kasta oo suuragal ah shaqaalaha dawladda hoosena naftay dul dhigayaan inay magaaladan ka dhigaan magaalo nadiif ah oo siday maanta tahay ka duwan maxamed deeq ismaaciil xaashi telefishinka bulsho magaalada Hargeysa